يركن فرماتة السيق قالت كوي مغدش انجينير فيصل علي ورابي قدوميها حزبك معارض كاه اعيد سومالي لان اياه كجبابي هذا الوجيد يي مدحوين فرماجو هذا بان اذن حسوسيو هذا الكي ومدحوينها جمهورية فدرال كاه سوماليا جيدي اسلامر كان وكفل عليي انجينير فيصل علي ورابي هقاميها حزبك اعيد annaga miya kam suula in la baajiyo kulamadii aanu balanay een waxaan oran karaa labada dhinacba annaga qaybteena waa qiraya waa ka gaabinay sababtan uga gaabinana waxaan galnay election iyo buuq kalaan galnay siyaasadeed marka taasa qayb ka ah inaan ka gaabino laakiin mid ogaada hawshan hadda ma bilaaban waxay bilaabatay laba sano iyo barkor iyo bilaabatay hawshan لكن واحد هيد واحد سوى سعودي ومرنا رنتي لو هلا هي مرنا وهذا الك وجوك سنة هي أروى يقعد أنت رنتي ويقعد أنت هاي معها واحد سياسة هي إلكشن لو قالوا كوي أنت هاي ومصير صومالي وي ومستقبل صومالي وي وعروت هنا مستقبل كوضة واحد سياسة هي واحد إلكشن واحد كوي وي مركوا واحد تاجن قف الله قف كي مسؤولة oo damir Soomaaliye waxa weeye inuu u istaago wada jirka iyo midnimada Soomaaliyeed ee su'aasha rooda ee ka hadashay Soomaaliya sanad iyo electionkeeda roodo su'aashadu waa adag tahay kama jawaabi karaa leego hoggaamiyaha xisbiga u cid Faisal Cali Waraabe oo hadalka madaxweyne Farmaajo ka falcelinayay ayaa sheegay in Soomaaliland ay dhibaatooyin kala duwan kala kulantay Soomaaliya balse ay maanta nasiib darro tahay in la yiraahdo waxa wada hadlaya Soomaaliya iyo Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay shacabka Soomaaliland ayuu ugu baaqay in ay ilaashadaan midnimadooda yarkan farmaajo si qalad ka ku yimid Muqdisho ku xumeeyay ayaa yiri Soomaaliladna la ixtiraaf maayo horta waa nasiib darro Soomaaliland ixtiraaf kama bariso farmaajo adeerkii baa oran jiray midnimo midnimo dagaalkii markii Soomaaliya dagaalkii dawana ku xoog badnaa wana ka qaadnay dalkayaga Soomaaliland gacantaanu ku dhignay dhig iyo dhid baanu blood and sweat baanu xurnay gacantaanu ku hayna adeerka wuxuu ka waxba naga qaaday way diyaarado ma caalasho shaqaysatayaal buu keenay ee bambooyinka la dhacay banaan cad baan marinay banaan cad ayaan marinay annakin madax xamar ka soo tiraa oo biri ay ka tagiso aad qaxoonti ku tahay waxba ka soo qaadimayno waxana chaans ku siiyay waxa weey waa tal xumaanta USC tal xumaantooda iyo hoggaan xumaanta Soomaaliland ee ku siiyay Soomaaliland dalkeedu waa haysata qalad baan la dhigay la fariisto adduunka kursi ku fardaan qalad baa weey la wayn wada dalbanay laba dalbaad dalbaday dalow jiraa midna ma jiro kii aan jirin baa la siiyay kursiga waan ka daba tegnaa isagana waan idka saarnaa sidii Taiwan looga saaray United Nationska balan waxaan ka qaaday in la idka saara aad fariisan jidi leeyahay qalad baa fariisateen taariikhda iska xumeen waa iska tigisa muqdisho insha Allah ta'ala saasan yeyna oraya wala ma sentin aad iyo aad baa ma sentin dalkiina ilaashada xurriyadina ilaashada shan Soomaali ma jirtaa teena ma teena wana haysanayna teena wana haysanayna maana yar business baa ilaa toodi baan haysan muqdisho Soomaali ma jirto shan madaxweyne lix madaxweyne labiya labaatan ciidama oo shisheeya ayaa joogan xagee joogaan dowladdu sheegay baa tahay Amazon baa ilaalisa ma guri saddex ka baa qolka ma baxi karo kaasoo inaga la hadlaya ha tagima u leeyahay oo ka socda shaqo ma jirto tuulo u leeyahay marka waa nasiib darro maanta fiil Soomaali san fariisata ayaa baa ahayd khasaare uu weyn oo muqdisho u tamaday reer Banaadir ay sameeyay qaladkii ugu weynaa insha Allah waa sida khasaad uga tagay Cumar Guux Raadiyaha iyo Television City Muqdisho.